golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka shiray doorashooyinka dalka iyo dagaal beeladeeda ka socda galmudug iyo Hirshabeelle. Yunis Duran Cali ayaa dhameystiray faahfaahinta. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ka hadlay hannaanka doorashooyinka amniga xilliga doorashada iyo colaad beeleedyada ka jira gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Muqtar Xuseen Afrax ayaa ka warbixiyay halkay marayaan howlaha doorashooyinka isagoo tilmaamay in xukuumadda ay u taagan tahay fulinta qodobada heshiiskii ka soo baxay shirarkii Dhuusamreeb iyo Muqdisho xilli inta badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada dhexeysa 2021 ay ku hor yimaadeen guddiyada doorashada heer federaal iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada iyagoo tilmaamay inay yihiin askar iyo taageerayaasha dowladda. Waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ah oo ka soo dhacay Dhuusamreeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyay ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shirarkaas oo ujeedadu ahayd gogolxaar loo gogolxaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeedu ku qabsanto, waxaana socda marxaladihii isku xigga ahay oo lagu soo heshiiyey waa bilowmeen, waa socdaan, guddiyada waa la magacaabay. Dhammaystirkii sidii lagu gaari lahay targetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacda waqtigeedii loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey. Shacabiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu hayay wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii, taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho intaasi ugu aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba macnaha uu ku hayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato in laga qarinayn dadkii ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sida loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtiga loogu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida qoraya waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii. Wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinaani in aad looga fogaado oo laiska ilaaliyo, dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto. Sidoo kale wasiirka ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo colaad beeleedyada ka soo cusbaanaaday deegaanna ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeyo oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada deg waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo ilaahay dhulka ma kala go'ayo. Marka maadaama uusan dhulka kala go'ayn, waxaa haboon dadka inay nabad inay kuwada noolaadaan ka fakaraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla kacabsi leh, ehelnimo leh, Soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay anigu ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Culimada diinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshoweynta Soomaaliyeed oo deegaankaas degan, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loogu wada noolaalahay kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo iyaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta hor leh oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanaya ama ku dhaawacmay ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiila ku dhashay wiil kuma dhinto. In la istuujiyo dagaalka, wadahadal iyo wada xaajoon dagaalkaas uu ku dhamaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaaho Warshiir, dadka ehelka ah iyagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale isna istaago. Doorka aan ku leenahayna sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqtaankeedaan ku jirnaa, waa gelaynaa insha allah haduu ilaahay idmo, annagoo kaashanaynaa waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo magaalooyinka kale Soomaaliya joogaba, culimada diinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno sidii arrinkaas uu u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaansho fiican ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan ugu siinina arrintaas iyada waa wax culayskeeda la waaye. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xudnubey Jimcaale ayaa faray ciidamada amniga ee dowladda inay xoojiyaan ammaanka Muqdisho. Ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga ayagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya, shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga asaga u kaashanaya. Madaxda Soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo, nabadda la sugo, cid gaara oo amnigu asagu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo.
arinta ugu muhiimsan waa arintaas oo aan rabo in aan ku adkeeyo markale waxaan ka codsanaa oo aan ugu baaqayaa waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan garab ka dhigtaan kaashadaan waxa ay u taagan yihiin waa ayaga qoraal ay soo saareen maalmo ka hor ilaa 12 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Ruusari hore ee dalka Xasan Cali Qeyre ayaa shaaciyay inay ka soo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka oo ay sheegeen in ka buuxaan taageerayaasha dawladda iyo xubno ka tirsan hay'adda NISA madaxweynihii hore ee dalka Ghana Jerry John sidoo kale sanadihii 2010 ilaa 2011 soo ahaa wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa maanta geeriyooday wararka ka imaanaya caasimadda dalka Ghana ee Accra ayaa sheegaya in madaxweynihii hore uu ku dhintay isbitaalka kadib muddo gaaban oo uu xanuunsanaa da'da 73 sano ayuu ku geeriyooday isagoo ka tirsan ciidamada ciirka Ghana ayuu agaasimay laba afganbi sanadkii 1979kii koor inta uu xilka ku wareejin dawladdii rayidka ahayd laba sano kadib wuxuu madax u ahaa kooxda militariga ee dalka u horseeday doorashooyinka axsaabta badan sanadkii 1992 markaas uu madaxweyne loo doortay oo xilka ka degay 2001 kadib markii uu laba muddo xileed dalka maamulayay maamul goboleedka Jubaland ayaa saraakiisha ciidamada ku amray inay jawaab ka bixiyaan weeraradii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubaland Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray xilli muddooyinka ugu dambeeyay gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen weeraro lagu beegsanayo mas'uuliyiinka tirsan dowlad goboleedka Jubaland ayaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Abdul Qadir Haaji Maxamuud Luga Dheere waxa uu markaa shir degdeg ah isugu yeeray maanta laamaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland iyo gudiga amniga ee dowlad goboleedka Jubaland madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Abdul Qadir Haaji Maxamuud Luga Dheere oo markaa ugu horeeyay warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa uu markaasii intaa kadib u faray in ay si degdeg ah baaritaanada ay gudaha magaalada Kismaayo saraakiishu ku soo gabagabeeyaan sidoo kalena ay keenaan natiijada weeraradii dhawaan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidoo kale hay'adaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland waxa uu faray inay joogteeyaan baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo kadib markii uu soo gabagabeeyay kulanka maanta madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo gudiga amniga waxa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubaland General Aadan Maxamuud Ibrahim Aadan Gojar waxa uuna ka warbixiyay waxyaabihii maanta kulanka looga hadlay waxa ay soo yimid si degdeg ah guddiga amniga dowlad goboleedka Jubaland shirkaas oo si toominayay madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland aanu ku simaa madaxweynaha kaas oo laga hadlayay arrimaha amniga shirkaas wuxuu laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga guud gaar ahaan amniga magaalada sidoo kale xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo in la joogteeyo shaqada hawlgalka ama maalinlaha hadda bilowday ee socday hadda muddadan oo dhan magaalada ka socday kaas oo lagu xaqiijinayay amniga magaalada islamarkaasna lagu raadinayay laguna raadjoogay sidii loo soo qaban lahaa kuwa dambiilayaasha ah oo geystay falalka amni darada ama doonaya inay geystaan oo magaalada gudaheeda ka geystaan falalkii amni darada inay ka sameeyaan doonaya sidaa darteed waxaa lagu kala qaatay waajibaad cad oo lagu fulinayo qodobada aan ku soo sheegnay kuwaas oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga magaalada iyo guud ahaan kan Jubaland oo dhan Cabdilmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo aad buu mahadsan yahay wariyaha Cabdilmajid Cabaas Aadan magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaali Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Tigreega sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa arintaasi ka hadlay Ali Cilmi Salaad ayaa dhameystiraya faahfaahinta xilli maalintii sagaalaad oo maanta galay dagaalka u dhexeeyay ciidamada militariga federaalka Ethiopia iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa waxaa dibadbaxyo ka dhanaa dowlad deegaanka Tigreega oo maanta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar Cagjar ayaa dadka isugu yeeray inay isugu soo baxaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga halkaas oo uu ka dhacay banaanbax kale ah maamulka Tigreega
sidoo kale dibadbaxyo kuwan la mid ah ayaa waxa ay ka dhacay magaalooyinka qabri dahari harar iyo dir dhabe waxaana dadkaasi ay muujinayeen sida ay u diidan yihiin falalka ay sheegeen in ismaamulka tigreega uu ka wado Itoobiya iyo in maamulkaasi uu ka go'o Itoobiya inteeda kale madaxweyne Cabdir oo banaanbaxa dadka isugu yeeray ayaa horay marar badan ismaamulka tigreega ku eedeeyay in dhibaato fara badan ay u geysteen dadka ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa uuna xusay in xitaa ay u gafeen jamhuuriyadda Soomaaliya iska daa dadka deegaanka Soomaalida waxay ku xadgudbeen jamhuuriyadda madax banaan ee Soomaaliya ayuu yiri madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cabdir taadiga shacabka Soomaaliyeed loo geystay labadii sano iyo barki hadda uu joogay Dr. Abi way ka nasatay waxa jira kuwa fara badan oo leh maxaa laga faa'iiday isbedelka waxa laga faa'iiday nabadgelyo waxa taala weydiin kara keljireena iyo dumarkeena iyo hoodaqatadeena baadiyaha joogta ee caanaha habeenkii saddexda dambe habeenimo meesha raba geysan kara yaa la weydiin kara waxaa laga faa'iiday xurriyadan hore loo arag oo maanta cid walba fikirkeeda ay sheeganayso oo ay hadlayso iyada xurriyadu ay tahay sida cuntada oo kale wax bini'aadamku u baahan yahay waxay ahayd kooxdan iyo koox cunsuriyiina oo aaminsan dadka inay ka sarreeyaan oo aaminsan dadka inay ka sharaf badan yihiin oo aaminsan danahoodu inay yihiin waxa ay tahay in dadka ka odhan lagu xukumo kooxdan waxaa la soo gaabatay meertadii dheerayd ee dunida ay weyday waxay maanta ku jirtaa wixii dadka ay ku sameynaysay waan ku faraxsanahay dhibaatada ay maaragtay geysteen in laga jaro taa macnaheedu ma aha inaan shacabka Tigray ee masaakiinta ah dhibaatada soo gaadhaa ku farxayno shacabka masaakiinta ee gobolka Tigray jooga hooyooyinka Soomaaliyeed aabayaasha Soomaaliyeed ee nala nolba la mid yihiin kolaba ma jeclaanayno dhibaato soo gaadha bini'aadamka TPLF markii ay Soomaali laysay ee Soomaali isku dhamaysay waxay u gudubtay in si dareenheeda siyaasadeed iyo kursiga u sii haysato ay isku layso Soomaali iyo Oromo waa loogtihiin afayeen u hadla ciidamada cirka ayaa sheegay in maanta ay duqeeyeen baqaarahub iyo shidaalka lagu keediyo oo ku yaala gobolka Tigreega iyada oo uu sii xoogaysay dagaalka isla markaana kumanaan qof ay u qaxeen dalka Suudaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan ku gacanseeray codsiga yimid maamulka Tigreega kaas oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wada hadal kadib diidmada ra'iisul wasaaraha dalkaas ayaa madaxda xukuumadda deegaanka Tigreega waxay sheegeen in ay qasab tahay in shacabka gobolkaas ay iska difaacaan duulaanka ay sheegeen inay ku soo qaaday dawladda federaalka Itoobiya hay'adda qaramada midoobay gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha bini'aadamnimada ayaa ka diiriyay xaaladda gobolkaas iyaga oo la sheegay in agabyada loogu talagalay gargaarka aysan geli karin gobolka Tigreega si ay ugu gurmadaan shacabka kumanaan shacab ah iyo dhinacyada dagaalamaya ayaa ku geeriyooday dagaalka galay maalintii 9aad shil sababay dhimashii dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo haya faahfaahinta inta la xaqiijiyay hal qof ayaa geeriyooday halka uu dhaawac soo gaaray mid kale kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadiid oo mid kamid ah uu yahay kuwa raaxada halka kan kale uu yahay kuwa xamuulka qaada goobta uu falka ka dhacay ayaa waxa soo gaaray ciidamada amniga Soomaaliland taliyaha taraafikada Laascaanood ayaa ka warbixiyay sida uu dhacay shilkan sideedii markii saaka ayaa ka dhacay shil ka dhacay halkan meeshan daladka la yiraahdo daladka daladka la yiraahdo shilka ka dhacay labada baabuur ee garandada iyo waraadkaas isku baabay halle waa ku dhitay nina waa ku dhaawacmay gacantaan ku haynaa u shoodi dib baan ka soo sheegi doonaa hadii la yiraahdo waxa meesha ka dhacay inta badan deegaanada Soomaaliland waxa ka dhacay shilalka noocaan ah oo kala iyadoo arintaasi loo aaneynayo wadooyinka oo burbursan iyo darawalada qaar oo aan lahayn xirfada darawalnimo halkani waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho oo diyaar garoba wararkii dibadda xukuumadda dalka Turkiga ayaa uga digtay Armeniya inay buriso xabad joojintii ay galwadeenka ka ahaayeen wadamada Ruushka iyo Turkiga ee la gaaray arbacadii aan soo dhaafnay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa isagoo ku sugan xarunta dalka Azerbaijan ayaa wariyasha u sheegay maanta oo Khamiis ahayd in haddii mar kale Armeniya ay buriso xabad joojinta iyo nabadda wixii ka dhashay miraheeda ay guran doonto Armeniya Turkiga ayaa ah xulufada ugu muhiimsan ee dalka Azerbaijan waxaana xusid mudan in tan iyo markii uu labada dal dagaalku ka dhex qarxay oo Turkigu si weyn u caawiyeen Azerbaijan
dhinac kale waxaa qorshuhu yahay in askar ka socda waddanka Ruushka oo tiradoodu ay gaareyso in ka badan 2000 ay ku sii jeedaan furamaha hore ay ku dagaalamayaan dalalka Azerbaijan iyo Armenia.